xafiiska xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga hadlayay laguna gorfeynayay baahida loo qabo in la helo xeer maamula saxaafadda Soomaaliland. Kulankan waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socota ururada bulshada rayidka, qareeno, saxafiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn gudoomiyaha xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Yasmin Umar Xaji Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada kulanka. Subnimid maanta oo ujeedadu tahay muhiimadda ay leedahay xurriyadda saxaafadu ama xurriyadda hadalku iyo sida ay muhiimka sidoo kale u tahay in xeer saxaafadeed la helo. Kulankan ay xarunta xuquuqda insaanka soo qaban qaabisay, waxaan doonaynaa markaa inaan ururino fikrad dadka kasoo qaybgalayaasha, inaan fikradooda ka ururino, wareyigooda nala wadaagaan. Anagoo kaararka qaybin doonaa wadankan miiska kaararka idin saaran, waxaan nagula wadaagi doontaa fikirka aad isleedihiin muhiim bay tahay in xeer saxaafadeed la helo. Waxaan ognahay xeerka saxaafadu inuu taagan yahay ilaa 2004 oo wax iska bedelaanin jirin ama wax lagu kordhiyey ama meelmar ilaa imika inaanu xeer ahay inuu yahay mashruuc sharci uun. Marka muhiimaddaasan maanta isugu nimid, caqabada taaganna waxa weeyaan mar walba saxaafadu la kulanta waxay qayb weyn ka ah xeer la'aanta iyo inaanay xeer difaaca saxaafadii aan lahayn. Garyaqaan guulaha difaac iyo Kayse Axmed Digaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu marti qaaday barnaamijka ayaa dul istaagay baahida loo qabo xeerka warbaahinta Soomaaliland. Haddaan faham darro weyn ay jirto oo la xidhiidha dadka awoodda ku fadhiya aanay fahamsanayn xuquuqaadka macnahoodu wuxuu yahay, oo qayb badan u haystaan inay tahay hadiyad iyagu dadka markay doonaana siin karaan, markay doonaana ka qaadi karaan. Laakiin marka adeegsid qaabka ugu samaysan yahay dastuurkeennu, qodobka 21aad ee dastuurku wuxuu leeyahay xuquuqaadka ku xusan dastuurka oo ka bilaabmaya qodobka 22 ilaa qodobka 36, waxaa ku waajiba laamaha kala duwan ee dowladdu inay raacaan. Option isma siinin oo tilmaamaya gobollada iyo degmooyinka waxaa fulinta garsoorka iyo xeedijintu intuba inay raacaan baa qasab ku ah. Qaabka loo fasirayana dastuurku uu sheegay waxa loo fasirayaa si waafaqsan xeerarka caalamiga ee dastuurka aqoonsanaya. Halka markaad ka eegtid, laba arrimood baa muhiim ah. Marka koowaad, xuquuqaadka dastuurka ku qorani maaha kuwa ay awood u leeyihiin waaxaha dowladdu noocay doonaan baa noqdaan inay ka tagaan ama ay taataabtaan. Qodobka labaadna waxay tahay qaabka loo fasiraya maaha mid ayagu ikhtiyaar u haystaane, waxaa laga qaadanayaa fahamka guud ee laga qabo mucaahadooyinka caalamiga ee xuquuqda insaanka ee Soomaaliland ay aqoonsatay adduunka badankooduna u qayb ka mid yahay. Waa maxay sababta kulkaasaa loogu adkeeyey? Sababtu waxa weeye, dowladnimadu waa waxay shacabku samaysteen, waa awooda bulshadu wada lahayd oo ay dad kooban u dhiibteen. Si dadka kooban ee aanay ugu tacadiyin ayaa la samaystay in lagu xadido awoodda dowladda. Marka xuquuqda insaanku wuxuu xadidaa ama limitation u yahay exercise of power ee dowladdu ku fadhida inaan isticmaalin. Waa ay dowladdii waxaa la siiyey lacag fara badan oo aanay dadka soo urursato, waxaa la siiyey hub iyo ciidan aan dadka kale haysan karin, waxaa la siiyey jeelal iyo saldhigyo aanay dadka kale haysan karin. Kolkaa bini'aadamka shaqadaa weyn loo dhiibay weyna jirtaa wax kaa celinaya oo kaa qaban karaya. Xeerkan saxaafadda ee maanta halkan aan u fadhino, horta saxaafaddu xeerka ugu baahan tahay waa xeer saxaafadda dhaqa, waa in la helaa, waana muhiim. Waayo warbaahintu haddaanay xeer madax bannaan aanay helin oo danaheeda ilaaliya oo difaaca, sidan kuma sii socon karto. Maalin kasta suxufi baa la xidhayaa, warbaahin baa la xidhayaa, waa la iska sii deynayaa. Ma jiro xeer loo raacayo iyo wax loo raacayo. Markaa kolay, in badanna waa la isku dayayay in xeerkan saxaafadda la sameeyo, haddana weli mid hirgalay maaha. Innaga muhiimadda inoo taala waxa weeye in golaha wakiilada Soomaaliland ee iminka cusub ee la doortay inuu de xeerka saxaafadda cusub sameeyo, ama kii horyaalay hadduu yahay mid dalka iyo dadka iyo warbaahinta u dana uu dub u eego. Laakiin markasta inagu waxaan u baahannahay xeer saxaafadda ah oo danaheena ilaaliya, cid kalena aanay ku dulmiin. Markaa muhiimadda waxa weeye, war horta waa inaanu dareenaa xeerka ma u baahannahay mise uma baahnin. Waayo haddaanan xeer helin, imaga intaa saxaafaddu jirtay 30 sano Soomaaliland taagnaydba xeerka waa la hadal hayay, kii mar la sameeyey mooyaan, kiina laguma dhaqmo. Markaa inagu waxa muhiima inaynu ka shaqayno oo isgarab taagno sidii saxaafadda madaxa bannaan ay u heli lahayd xeer iyada u adeega danaheeda ka shaqeeya oo difaaca, isla markaana xeerkaasu aanu inagala noqon mid aynu ku dulmino dadka kale.
ugu dambeyn marti sharafti ka soo qayb gashay madasha ayaa su'aalo iyo tala soo jeedin ka dhiibtay waxaana fariin u direen golaha wakiilada Soomaaliland si loo qabto amarada maamulka ee dhanka waxa haddii dantiisa uu ka shaqeeyo marka saxaafada iyo looyarada waxa lagu dhaliila waqti waxba uma hura waa taxeerka saxaafada halka dhigtay waa taururka ee xeer looyarada xeer kood confuse ka u yahay waxaan aragnaa wariye qaar shaadka jeexjeexay biyaha la soo duubo ayaa askari yaryaris waxaas waxa weeyaan waxa ku filan oo kaliya qofku dambi uu gali karaa in process yaro la soo xalaalayo la baaro oo inta la keeno Xamse Xayid wararkan taafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa Wow asbuuki suuf yaa saaxiib wad keeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa